السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضوضية لذي لحنتي من بعمل كستا يقوم كستا مقال كي بدي سوق عليا وحتو سادوا تامر كي تلفشن كستا رويدي كي قيمان ايا حارنتو تي في وكلي مقالة هرقيسة واركا دي ربرا عليك النقضة وحيد لسعود سندون تاني قويا نادي مرا قدو بدا ضوضية لان واركي قدي وكوانا نوحا كمدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha maamulka Soomaalida ayaa kulan ku yeeshay magaalada Wajale. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay 9 qodob ay kaga noqdeen mooshinkii madaxweynaha. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal ayaa ka hadlay lambarada cusub ee ay wadaan. kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaalka dhana kooxda Daesh. Dowladda Itoobiya ayaa shacabkeeda markii horeysay u samaysay qiimo dhimis dhanka telefoonada gacanta. Aqalka wakiilada dalka Maraykanka oo ansixiyay miisaaniyad ku meel gaadha oo khilaaf ku abuurtay madaxda dalka. xoghayaha difaaca dalka Maraykanka oo is-casilay. Kuwaasi daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobadan warkayga idinku cayno qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena wareed balse inta ka horreysa qadar xayisiisa.